السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميل الباد جوكتان هالكني هو الدنيا تواني فو كسود وادا برنامج كوبان وان واحد لدونه وراركي قدن بيه دور شدا ودن كا تركيغا ايا معارض كا او عرعر حرلي لسو بحي دون ينا ان اي كوكور ديان عليس كمدح وين رجب طيب اردوغان او لولان اذك لكل ميا معارض كا وحين حدا هدادا لديه قدن بيه كجيران سيدي اي اوود اسبحيسي اغو مقون لهايان دور شدا مدحتين مدى اوودن كاسي وحاكلتو هوان سو قادن دوناه اندها عالمكا وسيوين ولجرا رماه دور شوين كاي اوودن كا توركيغا او دمان ادمو دو انه اي كوود مشغول سيهين مدامه او اي واركان ان اي وحبادن كبدلي دونتو حالة دقود اي عالمكا xilligan la joogo arrimahaas la xireera doorashooyinka wadanka Turkiga musharaxa la loolamaya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa maalintii khamiista ahayd ee shalay waxa uu xojiyay codkiisa ka dhanka muhaajiriinta isaga oo wacad ku maray in uu dhamaan muhaajiriinta ku celin doono dalalkooda hadii loo doorto doorashada ku celiska ee 28-ka bishan May ka dhacaya wadanka Turkiga madaxweynenimo Kamal Kılıçdaroğlu oo ah musharaxa isbahaysiga lixda xisbi ee mucaaradka ka kooban ayaa ku guuleystay 405% codadka doorashada xadii ka dhacday 14-kii bishan halka Erdogan uu helay 409% isaga oo wax yar ka hoos dhacay konton boqol kiiba codadka la doonayay in uu ku guuleysto si looga baaqsado doorasho ku celiysa hadalladii ugu dambeeyay ee Kılıçdaroğlu ayaa yimid ayada oo la filayo in musharaxa kaalinta saddexaad ka galay doorashada uu ku dhawaaqo go'aankiisa ku saabsan cidda uu taageerayo wareega labaad ee doorashada wadanka Turkiga kaasi oo saacadaha soo socda la wada sugayo in uu ku dhawaaqo cidda uu ku taageeri doono wareega labaad ee doorashada wadanka Turkiga hadii uu mucaaradka iyo Kılıçdaroğlu raaci doono iyo hadii uu muxaafidka iyo madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan oo garab siin doono Sinan Ogan oo ah siyaasiga xisbiga diidan qaxootiga ayaa helay 5.2% taasi oo taageeradiisa muhiim ka dhigtay wareega kala reebista ama wareega labaad ee doorashada wadanka Turkiga maadaama uu yahay ninka soo horjeeda qaxootiga ninkana uu inta badan waxyaabaha uu ku ololeynayo ay ka mid yihiin soo galootiga muhaajiriinta iyo qaxootiga wadamadooda ayaan ku celin doona waxa loo arkaa in uu Kamal Kılıçdaroğlu uu cod kaga raadsanayo Sinan Ogan hadalka ah qaxootiga waan u celin doonaa ee uu ku dhawaaqay saacada uu ka hor inta uusan Sinan Ogan sheegin cidda uu garab siin doono laakiin lama ogo midaasi in ay wax ka bedeli karto xaaladda siyaasadeed iyo waliba fikirka Sinan Ogan waxaana jira fursado kale oo ay haysato dawladda iyo madaxweyne Erdogan iyo dhinacooda xisbiga AKP taasi oo noqon karta in ay iyaguna fursad kasta oo arintaasi ay ku suuragelinayaan yeelan isaga oo khudbad ka jeedinayay xarunta xisbigiisa CHP ayaa Kılıçdaroğlu waxa uu ku celiyay sida xoogan ee uu uga soo horjeedo siyaasada Erdogan ee ku aadan socdaalka iyo xeebaha la xiriira Erdogan waxaad si kas ah ugu ogolaatay 10 milyan oo qaxooti ah in ay yimaadaan Turkiga waxaad xitaa iibisay muwaadinimadii si aad cod u hesho ayuu yiri Kılıçdaroğlu isaga oo aan bixinin wax cadeyma oo la xiriira in Erdogan uu dad ka soo jeeda wadamada kale ee qaxootiga ku sugan wadankiisa uu dhalashooyin siiyay sida uu kuro ama codad fara badan uu ugu helo taasi oo uusan haba yaraatee wax cadeyma soo bandhigin waxaana arintaas marar kala duwan iska fogeeyay xisbiga madaxweyne Erdogan iyo Erdogan laftiisa Turkiga ayaa waxaa ku nool bulshada ugu badan caalamka ee qaxooti ah oo gaaraya 4 milyan oo qof sida ku cad xisaabaadka dawladda wadanka Turkiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa
waxaan halkana uga dhawaaqaya dib ayaan dhammaan qaxootiga u celin doonaa dalalkooda marka madaxweyne la ii doorto ayuu yiri Kamal Kilicdaroglu. Kilicdaroglu ayaa ololihiisa ku sheegay in uu dhammaan qaxootiga Syria dalkooda ugu celin doono laba sano gudahood kadib marka uu heshiis kala gaaro madaxweynaha Syria Bashar al-Assad. badbaadadooda isaga oo kaashanaya jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo hay'adaha u xilsaaran arrimahaasi sida uu hadalka u dhigay. Kamal Kilicdaroglu ayaa mar kale sidoo kale waxa uu ku celiyay in waddanka Turkigu uu noqon doono Turkigii la yaqiinay una dib u soo celin doono dimuqraadiyaddii kala dambeyntii iyo waxyaabihii uu waddanku caanka ku ahaa kuwaasi oo loo arko in ay ka mid tahay cilmaaniyadda waddanka Turkigu uu sanado badan la soo daalaa dhacayay laakiin Erdogan sanadihiisii ugu horreeyay uu tirtiray gebi ahaanba inta badanna waddanka Turkigu markii laga reebo dowladdii Islaamiga ah ee Cuthmaaniinta wixii ka dambeeyay waxa soo baxayay waa inta ay mucaaradka nimanka hadda haysteen cilmaaniyadda iyo diin la'aan aad ugu faaftay guud ahaan waddanka Turkiga waxa ayna sababta ugu weyni ahayd in ay reer galbeedka ku soo dhaweystaan gaar ahaan reer Yurub oo ay kaga doonayeen ku biirista midowga Yurub in ay qayb ka noqdaan waxa kale oo uu Kilicdaroglu si weyn u dhaliilayaa hanaanka horumarinta difaaca militariga ee waddanka Turkiga ee uu sanadihii la soo dhaafay sameeyay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan taasi oo weli dhaliilo kala duwan u soo jeedinayo si kastaba ha ahaatee xilligan xaaladdu way adag tahay marka la fiiriyo doorashooyinka waddanka Turkiga waxaana la aadi doonaa wareeg labaad oo doorashada ah iyada oo dhinacyada mid kasta uu doonayo in uu codadka doorashada uu ka helay uu ka badiyo waxa uu Erdogan doonayaa 49.5% uu ka helay boqolkiiba in uu buuxiyo inta uga dhiman kontonka ugu yaraan haddii kale tan uu ka badiyo halka uu doonayo musharaxa kaleeto ee mucaaradka Kamal Kilicdaroglu in uu tirada kontonkana soo gaaro codad dheeraadana uu helo waxaana hadda si weyn loo hadlayaa cidda uu sinan ogan oo ah musharaxa saddexaad ee ugu codka badnaa oo boqolkiiba shan helay cidda uu raaci doono waana midda loo arko in ay guul gaari karto haddii ay raacaan inkasta oo ay jiraan codad kaleeto oo la filayo in ay qaybsamaan ama isbedelaan haddana sidaasi oo ay tahay weli waxaa ka taagan xaaladda aan weli caddayn cidda sida tooska ugu guuleysan doonta qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa weli dhankooda dadaallo xooggan ku bixinaya sidii Erdogan looga guuleysan lahaa waxa ayna samaynayaan tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan in madaxweyne Erdogan ay culays iyo cadaadis ku saaraan si loogaga guuleysto doorashada laakiin dadka qaar ee arrimaha siyaasadda waddankaasi u dhunduleela waxa ay leeyihiin wax badan kama bedeli doonto arrintaasi arrinta doorashada iyo waliba guusha Erdogan.